wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Yunis baa waxa la weydiiyey 730 wariye ayaad xidheen idinkoon 10 bilood joogin maxaa sababay kulmiyo sidaa ugu raftay waxa kaloo la yaab leh inuu ka soo muuqdo shaashadaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland oo bilaa camal darteed isagoo iska sawiraya bakaylayaal iyo wax yar malayaan okay bal haddaba horta hadalkii wasiirka ayaan idin dhageysiinaya markii su'aasha la weydiiyay wuxuu ku jawaabay bal kulmiye kaga dhigtay kuwii shalay ka tagay oo ku xisbiga kulmiya inay maanta iskaga kan dhigaan malaay wallahi la aqbali maayo CV-ga inii taala record way maana samaysan inaan public CC camera inta qabato xarun warbaahineed oo umadu leedahay oo madax banaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii kulmiya guriyu samaystay wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay wariyaashu uu samaystay way qaraaceen way dileen way yaaceen اج سؤاش waxay ahayd saacad wasiir wariyaasha inta lag maxaad ku xidhan kulmiye mu jooga ma kulmiye wadanka haysta ma anu waxaan garan waayay horta ma kulmiye maxaafida mise wadaniba maxaafida ilaa imka ma garanayo wasiirkaad aragtaaba kulmiye wax cajiib bal airportkii baa qayb laga jaray tribunal cusub halkii laga oran lahaa xisbiga kulmiya bilaabay musabbixi bilaabay hawsha soo socotay wasiirkii hore inta soo qabtay annaguna oo dhameystirnay ayaa wixii la sheegtayba wasiir fuaad baa kula Cabdiraxmaan Cirre wax qabadkiis Cabdiraxmaan Cirre isaga bilaabay waa cajiib moogtay okay kulmiye dhamaantii wuxuu ku jiraa sidii loo baabi'in lahaa taariikhdii hore okay marka tan weyn dul istaagi doona hadalka wasiirka iyo wariyaasha xaaladaha jira waxaan se doonayaa in aan yar ka hadlo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland wuxuu ka soo muuqday baraha bulshada sawir oo khadar garab fadhiyo oo uu iska sawirayo qofka ma aragtay wali class ama inta meel leeyay halka ku yara sugo warqadiyo wax lagu dhiibayo wax ma iska sawirtay bakaylayaal iyo jiirar iyo wax ninkiyo baashira xisaabaha lagu dhigan jiray dhululubadii iyo wixii ma aragtay application iyo xisaabaadkii buu iska sawirayay waa wasiirkii dhanaa ee arrimaha dibadda Soomaaliland waa ninkan rabnay inuu Donald Trump kala dhilgareeyo arrimaha ictiraafka Soomaaliland waa ninkan rabnay bal Taiwan inuu hubiyo drones ka soo raro kaga hadla arrimaha Soomaaliland waa ninkan rabnay ictiraafka inuu sidaa markaa horta ninkaas xilma hayo nimankii walaaladena Samaroon Siciid ee gubta ahay Soomaaliland darkaana waxaan leeyahay ilmaada Real Cabdiraxmaan Cirre inamadiina qalinka uu ka wada dhigay koow madaxweyne ku-xigeenkii Dubai iska joogay telefoon ma qabanayo arrin ma hayo hawl ma hayo waxaan ku arrintii waanigi xalay ka warramay xeerka Ciise iyo waxyaabaha ay ka tago garb u leeyahay isaga hawshaasi gobolka inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha markuu hadalkeeni gaaray maanta alxamdulillah go'aan soo saartay in xeerka Ciise aan lagu qaban karin sayla ilaa iyo amar Soomaaliland waa sax madaxweyne ku-xigeenkina malaha wali wada hadal waxba socda okay haddaba wasiirka arrimaha dibadda waa wasaaradda aad u weyn safaarada oo dhan maamusha ictiraafka waa kii beriintu cararay White House-ka meel sida isugu soo sawiray soo ma xasuusataan iyadoo la leeyahay Xamse Cabdi Barre imanayo halkan inaanu shaqahayn haddaba waxba ku sheegayo ninkan safar buu ayuu tagay safarkii Nairobi lagu socon weligeed ma dhicin wasiir arrimaha dibadeed oo jooga in madaxweyne safar taga wadankii aan uga sii horeeyay okay maanta waxay idin la yiraahdo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia jooga hawlo halka ka wada Djibouti buu jooga Mareykan buu jooga Ingiriis buu jooga halkan warqado u diray kan kale nidaam diblomaasiyan safaarad buu magacaabay safaaradii halkaas soo korodhay hawleyn oo moogti laakiin shaqadiisi jaacgaabush baa haya waa ka dhulubooyinka wala iska sawiray la yaab malaha ninkaas shaqa ma haya waa la keensaday magacu yeel weey adna waxa lagu yiri wasiirka arrimaha dibadda baa magacaasi CV-ga ku galo shaqadana ninkana qabanaya shaqadii marka jaamac gaabush marka qadar la tagay isaga tago si habeeya Ethiopia marka la tagay isaga si habeeya Djibouti isaga uga sii horeeyay safarka dambe imka madaxweynaha la wadwaday meel kale ku tagayana okay isaga si habeynaya wasiirka arrimaha dibadda shaqada ma hayo qoyska Cabdiraxmaan Cirre iyo arrimihii dibadda arrimihii gudaha arrimihii maxayga lacagta bangiga dawladda nidaamka taas waa inta
wasiir Yoonis baan soo noqonaya shalay toolay ahayd markuu Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dooday walaha xukuumaddu inay xidhan maahay wariyaasha kan iyo kan looyar baanahay waxa uu akhriyay waxa loo dhiibay uhdi cadaaladda lafteedii baa loo dhiibay wariyaasha dareenkooga cabira inaan la xidho cadaaladu samayn waayo wuxuu shalay ka ooyay miyaan ahayn horta waa taas waa su'aal shalay toole waxa la xidhay Dr. Cabdilaahi waxa weeye nin qoyska Cabdiraxmaan xidhay cadaalad buu leeyahay si ay dhida la iskaga haystaa maxkamad lama keenin maxaa lagu haystaa xildhibaan ogaal baa soo qaraacay janalka booliiska wuxuu yiri inankaa noo xidh waa nin yaroo naga fallaagoobay waayahay haddaba wasiirkii cadaaladda ila shaqadiisa cadaaladda isagoo ma ahayn inuu cadaalad helo okay waxba yaanu helin shalay maxaad kulmiye ku lahayd waa inuu cadaalad helo Cabdimaalik aduu maanta maxaa Cabdimaalik cadaalad u siin weydii maxkamad maxay soo taagi weydii Cabdimaalik maxkamad maxaad u keeni weydii maxaad u keeni weydii wariyaasha la xidhay maxkamad musabixi weligii ma farigelin maxkamad wariyaha iyo dadka la soo xidho maxkamadda sii deyn jirtay hal maxkamad ka muddo tagi jira laakiin dawladdani maxkamaddii faragelin bay ku haysaa baarlamaankii faragelin bay ku haysaa meel kasta faragelin bay ku haysaa waa kaa baarlamaankii iyo in gaara oo isku leexsan haddana sirdoon leexsan ku eedaynaysay musabixi jaamac gaabuush iyo khadar iyo xildhibaan ogaal maxay qabtaa mal magac u bixaa dabaado qoyska leexsan baynu u bixinaa masirdoonka leexsan baynu u bixinaa ma maamul anigu ma garanayno de wax alla iyo wax loo bixiyo haddaba bal adigu haddaba wax u bixi hadda wasaaradda cadaaladda waxaa laga rabaa shaqadii bay ku qabsatay guddoomiye maxkamadda iyadoo la rabay in la lijiyo oo buuq ka dhasho oo halkaa hawl laga wado haddaba waxay ahayd in wariyayaasha su'aasha la weydiiyo uu ka jawaabo maxaa kulmiye iyo ku rafa iyo kulmiya halkan maray kulmiya sidan sameeyay kulmiya halkan maxaa hawsha ku geliyay inaadeer hawshan miyaanay ka wacnayn inaad tiraahdo wariyaashaasi dambigaasay galeen hawshanaa jirta waxaana jira dhaleecayn buu raacayaa xataa raambooyo nin wariyo oo baarlamaanka ku jira ayuu dagaal la galay raambo inuu ka hadla ma ahayn waa ninkii kan sameeyay waa ka waxa soo akhriya dawladdu haddaba waxay u baahan tahay in ay sidan wax ka bedesho kulmiyana maxaafid maaha wax xisbiga mucaaradka doorashadii idinka helay halla idinku dhaarto waar kulmiye ka hadha war shaqadiina qabsada waar aanu idin daba galno oo nidaam oo horgalo iifiisa iyo hawl iyo nidaam iyo wadaniyad nagu hogaamiya iska daaya jilicsanaantan iyo hadallada noocana barnaamijka sheer gare meel fog gaarsii aad baan ku salaamay